iyadoo deegaanada Soomaaliland oo ay xilligan ka socdaan howlaha doorashada madaxtinimada ayaa magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro waxaana kulankaas ka soo qayb galay xubno kala gedisan oo taageero ah xisbiga wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cirro waxayna sheegeen in xilligan ay si weyn u taageerayaan hogaamiyaha xisbiga wadani isla markaana uu guuleyn ka soo heli karo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland dadkan oo taageero u muujiyay Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxay sheegeen in ay ku taageersan yihiin arrimo ay ka mid yihiin inuu ka shaqeyn karo midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliland أنا اللي أبغى فران علي أكون المجال المقدس وحتى تاجر عبد الرحمن ما دام وحقبكر وحقبش ودن وحقبكر ما دام تهربرا أنا دولتان نكاس عبد الرحمن حاقو تاجر أنا دلك وحقبكر نكاس ونود عليه كر ومن ماذا حاجاتي كر من ماذا صومالي انتظر تاجر عبد الرحمن وحكوا بلا مجيء عبد الله عيسى حرسو وكنا ذكر خير مقدس كنا القناة waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cirro sababtoo ah doodda ugu dambeysay yani waxaan ka dareynaa baan ka dhigsan karnaa in uu yahay shakhsi isu keeni kara Soomaali oo ka shaqeyn kara midnimada wadda Soomaaliyeed marka dadka Soomaaliland ku nool waxaan ugu baaqayaa inay codkooda siiyaan si agarraana Cabdiraxmaan Cirro gudoomiyaha xisbiga wadani anigu waa Isaaq Cali Loobe waxaan taageersanahay Ismaan Cirro عبد الرحمن Cirro oo ku taageersanahay wadanka dalka ninkii wax u qaban karo inuu yahay Soomaaliya oo guud ah waxtarkiisa inuu yahay min oo maanta aad wax u qaban karo dadka isku keeni karo maanta waan jeclahay inaan asiga si fiican u taageero weliyan waa taageeri jiray haddana waa taageersanahay taageero oo wanaagsan oo weliyan taageeri jiray oo qalbiga ku heesi jiray aan ahay haddana waan taageersanahay weliyan waa taageersanaan karaa anigoo ah magacayga Raxmaan Maxamed insha Allah noolahay waxaan taageersanahay Cabdiraxmaan Cirro waxaan ku taageeray midnimada Soomaaliyeed inoo dhalin karo deegaanada Soomaaliland waxaa ka soconaya ololaha doorashada waxaana xilligan si weyn looga dareemayaa qaybaha kala gedisan ee Soomaaliland ka kooban tahay in xisbiyada ka dhisan Soomaaliland ay wadaan olole ku aadan doorashada Soomaaliland maxamed xuseen axmed bulsho TV magaalada Muqdisho.